Zida ay sheegay saraakiisha booliska dalkaasi Mareykanka khabiir ku dhow inuu hindiso daawada caabuqa safmarka ee COVID-19 oo lagu dilay dalkaasi Mareykanka. Professorka la dilay magaciisa leeyahay Lisal ayaa ahaa khabiir jaamacadda Venezuela oo qaabilsan baaritaanka daawooyinka, waxana la sheegay in meedkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala Rose Township oo dhacda waqooyiga magaaladaasi Venezuela ee dalkaasi Mareykanka. Jaamacadda Venezuela oo ahaa ayaa sheegtay Professor Lee inuu asalahaaneed ka soo jeeday dalkaasi Shiinaha, uu sheegay inuu ahaa khabiir cilmi baaris dheer u leh waxyaabaha sayniska. Bayaankan ay soo saartay jaamacadda lagu yiri waxa uu ku dhawaa inuu helo daawada faafitaanka caabuqa COVID-19, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu dhammaystirno dadaalkii Professor Lee. Waxay ciidamada booliisku sheegeen in ninkan dilka geystay iyo professorku ay isu lahaayeen aqoon dheeraad ah, balse waa mid aan la hubin. Waxaan sidoo kale telefishinka Star.